Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal kusoo dhawaada mowduuceena caawa oo aanu kaga hadli doono wax loogu magac daray Valentine Day oo maalinta jacaylka adduunka ah. Mowduucan haddaad ku cusub tahay kanaalka fadlan subscribe noo saar. Valentine Day waa maxay? Maalinta jacaylka adduunka ay ugu magac dareen ciidda jacaylka ama maalinka qadiiska ah ee Valentine Day. Waa xus ay Kiristaanku xusaan dad badan oo adduunka ku nool ay 14 February 6 July kaniisadaha bariga sanad walba iyagoo xafladaha u dhigay xuska u khaaska ah kuna xusaya jacaylkooda siinta hadiyado iyo ubaxyo asaas oo markaas ka turjumaya inay u dabaaldegayaan maalinta jacaylka adduunka. Maxaad ka ogtahay xaqiiqda maalintan? Valentine waxa uu ahaa nin qays ah oo magaciisa ku noolaa qarnigii 3aad ee miilaadiga waxaana la dilay 14 February markay taariikhdu ahayd. Sababta loo dilay waxay ahayd wuxuu faraxumeeyay gabadh u dhalay boqorkii Roomaanka ee waqtigaasna guurka looma ogoleen sababtoo ah dagaal ayay ku jireen oo waxaa diidanaa inay ragga iyo askartu ay ku mashquulaan xaasaskooda. Kadib kuwii Kiristaanka ahaa ayaa maalinkii qayska laga dilay ciid ka dhigtay xuskan sanad walba xilligan oo kale loo dabaaldego looguna magac daray 14 February. dhalinyarada Soomaalida aad ayayba ugu dheereeyaan 14 February oo ay u haystaan xus jacayl laakiinse waxyaabo kale ayaaba ku mandahalan cajiib. Daaha ayaanu caawa idinka qaadanaa waxa sababay Valentine Day in loo bixiyo maalinta jacaylka oo dadka Kiristaanku inagu mala awaalinayaan. laakiinse Soomaalidu waa wax ma hubsato wayna raaceen dhaqanka Valentine Day. dad badan oo sheekhinayagoo ka hadlayana hadaladoodii waxaa ka mid ah sidan. Valentine Day gaala waxay yiraahdeen waa maalinta caashiqa. dabeetana falaawarka yara casba la isu dhiibaa bay yiraahdeen waa maalintii caashiqa. de maalin caashiq bi awalgiin maqasheen wax sheegay wax u dabaaldegayo muslim ilaahay laga cabsado dhaqan gaaladka la iska daayo. yani nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiista إعجازك تلمامي سن بالنمديسي وحكمها لا تتبعن السنن من كان قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع بنبي سنة دي دتكي دينكو ريبا راعي دونتا تاكا يدودون باو راعي دونتا بنبي كويري. waxay sanad walba ugu dabaaldegaan waa xus ay xusayaan qayskaas laakiin dad badan oo muslimiin ah oo iska raacay oo lagu qalday waa xus ay jacaylka. waxaad sanad walba ugu dabaaldegaan waa xus ay xusayaan qayskaas laakiin dad badan oo muslimiin ah oo isku raacay ayaa isku qalday xus jacayl balse maaha wax diinteenu u banaysay. haddaba diinteenu ma inoo ogoshahay inaan u dabaaldegno ciidaha gaalada? quraanka Allah subhanahu wa ta'ala markuu ku tilmaamay adoomihiisa wuxuu ku yiri suuratul furqaan aayadda 72 والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. haddaba iyadoo ay sidaasi tahay dhinaca kalena suuratul maa'ida aayadda 47 alla wuxuu ku yiri sida tan waxaan u yeelay mid kasta oo idin kamid ah wado iyo waxa uu ku dhaqmo Allah subhanahu wa ta'ala. axaadiista nabiga sallallahu alayhi wasallam ansaar ayaa waxay u dabaaldegeen ciid kamid ah ciidihii jaahiliga ah uuna diiday nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wuxuu ku yiri Allah ayaa idinku bedelay laba ka khayr badan sida ciidda Carafo iyo Tansoon. culumada islaamka gaar ahaan kuwa Soomaalida iyaguna maxay ka yiraahdeen maalinta jacaylka ee 15 February? Sheekh Umal isagoo ka hadlaya waa kan. waxay gaalada iyo mujtamacaadkooda ku magacaabeen maalintii jacaylka adduunka. cajiib. adduunku goormuu shiray oo isku waafaqay in la yiraahdo maanta waa maalintii jacaylka. goormaan anaga shirka ka qayb galay haddaan muslimiin yaa sanooga qayb galay. zumra yar iyo koox yar oo khariban baa meel fadhiisanaysa barnaamij bay soo samaysanayaan way soo tuurahayaan
khalaas waa la aqbalayaa waxaa la leeyahay waa maalintii caalamka maalintii hooyada caalamka maalintii caruurta caalamka maalintii kada caalamka maalintii kada caalamka war caalamka ka reeba ugu yaraan waxa badan waa maalinka nagi maxaa loo raacinayaa meel aadan joogin talana ku lahayn baa la doonayaa inaad qasab ku aqbasho laana marka idaacadda ka maqasho telefishinka ka maqasho yani website-ka ku aragto youtube-ka la raaciyo meel walba dhagta lagaaga garaaco beentu markay kugu dhacdo marka dambe waad rumaysa maalinta waxaad arkaysaa adoo leh maanta waa maalintii jacaylka adduunka maanta waa maalintii jacaylka adduunka war ma haysaa maxaad ka og tahay meel caalam intuu isugu yimid isku waafaqay ma jirto ciiduhu waa waxyaabaha ay sharciyada iyo diimaha ay ku kala duwan yihiin sida awgeed ayuu nebigu sallallahu calayhi wasallam yidhi qolo kasta ciid ayay leedahay annaga waa tan ciideennu waa carafo iyo sidoo kale soone marka walaalkay iyo walaashayda muslimadda ahay ma ciid gaalo ayaan u dabaaldegnaa jawaabta su-aasheedu waa maya diinteenna inaan dar ilaahay isu jeclaano mar walba ayayna faraysaa nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaa inoo sheegay waxaan isku jeclaynana waa faafinta diinta islaamka jacaylka aan allaha jecelnahay iyo xabiibkeena maxamed sallallahu calayhi wasallam iyo kan asxaabtiisa aan jecelnahay kan ahlu khayrka jecelnahay miyuuna nagu filnayn haa wuu inagu filan yahay aad ayaan kaaga digayaa walaalkayga muslimka ee daawan doona muuqaalkano inaad Valentine Day samaysid oo 14 February ku beegan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa mawduuceena caawa waxaa gacan weyn ka geystay walaaladay oon halkan uga mahad celinayo anigoo Cabduul Nadaaraan oo idin soo jeedinaya mawduucan ee saaxiibayaal fi amaanillah nooli kulantee